الله وبركاته سومالوين ميل بجوكتو السلام عليا وحاوة يا هرطة مرول بو حاس لها برغامي سيدان أحد الله أو حاوة هذي برغامي شايف تعلم تقاقوا وحاوة فن يهز وانتا كو وحصو أحد لين لكن وحياه بضانا بحاجر ودي هذا محانا كو قصبا إنا سوى هذا شيء وكو كلفا وحاوة وحي إدت جيدان وموخضوه أركان وأيوة بحالي لا ضف سرنا ويقولي لكن واحد هو صو أنا كشخص عام ضل يرني هستو إن عد لا صو طبعا أما أوج أما كفنانين حقيقة من كل قاعد لأن فنانين تا صومالية دولي بقوة طلقة وصغن وطلقة جوجو وحوا أنتوا ضبطين ميسي قا معنا قاب ترني وكل جيران هنقطع قار فيديو يلا جهايو هو ما عرفتي إن وقلوبت كجرنو ومحلية تلفن هو كميستو هو ضد لوسو أديك سدو معركتي وضد معركتي صومالي ضد جوجن وحاوة حقيقة مركي لقاعد له لبعطن دور قف كده كسو دي كسو هذيك ست قف كسبة هذيك ضد كسو له ذا جرو كسو هذا وحاوة مهمة عن ربي إن كار له حياته هاي هرت برنامج كده أو سعودي أو بلاو لايك نماد أو حاوة يوتيوب وصاب سنة إن يوتيوب كي عن إنه قاله يوتيوب كي إنه إيسون نخضه إن الرجال جلسوا صوب بحيو إن هذا نوح كسو جبو waxaa soo dhana xaqiiq dhab ah oo guud ahaan hadana naga mahayo een waxa dhabto haddii taagan markii laga soo tago qadartii dhacday iyo maxaa la yiraahdaa een tacsidi oo ma gashay iyo xabsigi markii laga soo tago waxa way horta een nina qalad nagu soo maayay anaga oo qaladkii markuu nagu soo maayay maxaa la yiraahdaa anoo iska joogo een Djibouti aqoon aan u lahayn waxba naga dhaxeynin waxaan arkay nin iga soo hadlayo anaga maxaa la yiraahdaa oo bila macna darab been u jeedo oo cad ka hadlayo nikawa marmar waa arki jiray maxaa la yiraahdaa laakiin kuma xirneen aniga nin oo social media ku jiro oo yahay qabyaalada iyo siyaasadda ka hadlay waxyaabo noocaas inuu yahay arki jiray marka arrimo iga waaweynayeen wax isma leey jiray kulli dowlad iyo wax isfaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxa soo maleey jiray laakiin kama dambeys waxa ogaadeen in iska mid tac ah oo iska hadlo oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin dowlad aan waxba ka aqoonin qabiil aan waxba ka aqoonin because ilaa hadda qabiilku uu yahay iyo qoladu uu yahay ama aqoon u maleeyay umana maleeynaayo dadku uu sheeganaayo inuu ka dhashay because qofka waxa waaye dadku uu sheeganaayo dad wax cishto oo dad macnaha maxaa la yiraahdaa qabiil soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waaye oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah oo magaciisa qaadi in soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay youtubekiga hadda kahor gacanta u geli jiray waxaa waaye inuusan qolaba lahayn boo qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwado uusan lahayn xaqiiqda markii aan ka hadlayo horta aniga cid aan ka baqaayo oo ilaahay ma jirto maxaa waaye daraadna waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan leef inta usoo galo youtube ah oo aan soo dhaho maxaa la yiraahdaa apa social media tahay maxaliya waa kaa baqaayaa kana waa kaa saaraya waxaa waaye aniga wax isoo wacay nin dhalinyaro ah oo youtubekiiga hayo oo walaalkayga adeer dalijo oo kenya degan oo meeshaas joogo waxaa waaye oo dad is-aamina aan ahayn youtubekiiga asoo 8 ku maraaya u dhiibay deeq darajo oo aan waxba ahayn waxna aan ka jirin waxaa waaye gacanta ku soo qabtay gobirayd igu sameeyey waxaa waaye content ay waxyaabo badan igu sameeyey youtubekiiga waxaa waaye isagu ii xiray jiray waxaa waaye account uu igu xiray youtubekiiga lacag inaan ka sameeyey heer oo i gaarsiiyey wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ay nooga dhaxayso oo isla marnay waxa waaye waa qof aaminay ana naftayda aan ku aaminay waxa wixii uu ii soo diri jiray wax walbuu ii sameyn jiray okay dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo waa ku khasbanaa in youtube muhiim ii ma ahan naftiisa ii muhiim ah soomaali maxamed ha ogaato ama ka dhaadhacdo aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas markaan lahaa 48 saac wada kaaga saaray markuu ilaaha aan lahaa wax ayan xaniyahaaga fuul wax ay iga qaadi kartidna malahan anuu muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqiinin oo aan isdhihin qabiil aan aaminsaneen oo kan yah ruwiye idaarood iyo fidri kadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin aan xaniyahaygiyo ninnimadeeda anoo kristooni kaleeta aan dayayna cidna aan dayayna ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qofna usoo marin rabina aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin ogaa because fanaaniinta muqdisho 99% gacanta ugu jiraan nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn ma fahantay wuuna igu soo qaldamay Djibouti uu kasoo bilaabo iga soo daba dhigtay waan ka aamusay shibaanka ere waxyaabo badan uu ka hadlay Djibouti uu joogaa gaaja ku dishay kanuu ka hadlay waxyaabahaas uu kasoo waa ka aamusay ilaahay muqdisha imaaday waxa waaye wuxuu idhahay farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii hadlay shibaanka ere wuxuu yiri shoo kama qayb geli kartid macna
salku salk ii saare aan wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageynin aan ka baqin oo aan fiidiyoon u geeynin oo waxbana igu sameeyayna wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anuu garow jooga wax isoo wacay deeq darajo isoo wacay wuxuu igu yiri ninaaga shit waxay ugu yiri ninaa bas hoolay waa ilaa waxa isoo wacday gabadh maskiin ah waxay ugu tiri gacan ugu jirnaa ninkaasa gacan ugu jirnaa adiga dartaadaan nolo haystaa bis aniga awoodeedu waxay noqotay ninkii inaan waxo aan dhahorniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan waxaane maxaa ku haysataa dhallinyaradaas oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo rasiid nuur loo markii aan ka daba taga aan dhahay waxa ka baqin waxba idin kuma samayn karo waxaa la itaa axmed rashiid aan dhahay waxaa la itusay fiidiyo ninkaasoo dad dilaayo oo dhallinyar soomaaliyeed dilaayo laamiga dhexdiisa ku dilaayo fiidiyogaas markii aan arkay ninka saaxiibkayga waa u baqaanay waa u baqay bis ninkii markaa waxa wuxuu ugu yiri laaf soo galo way bari waa beriye ninkii markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninkii saaxiibkayga ahaa in la sii daayo deeq daraje markii la sii daayo waxaa ku xiray saaxiib kasoo tag meeshaas waxaa waaye imow jimeelkayga ninkii gacantiisuu gale gacantii imaawa ku xiray waxaa waaye deeq darajo kasoo tagay ilaahay deeq darajo iyo familkiisii meeshii iyo gurigiisii iyo wixiisi iyo noloshiisa oo kasoo cararo oo anigu xabsi ku jiro uu garow ila imaado waxaa waaye soomaali wax ma fahansanin deeq darajo ku khayaani waxyaaba noocaasi ka hadlaaya marka hadda waxay taaganta waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha ani hadda youtubekii baswirkii wixii oo dhan gacantaa ku haystaa intaan ka baqaayo ma laha gacanteedeena ay ugu jiraan waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad aanigu leeyahay ee soomaali ugu aaminta aanay youtube lasoo fariistay ee qofna ma beri jirin haniyihii igu jiray oo soomaali isku barin weli igu jiraa waxaa waaye daciif waaye nin raga ma aha meelaha hoosuu kasoo hadlaa meelo haddeerta waxa igu kalifaa waxay tahay codkii dad waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii anaan ka qabanayna iyo anaan la wadaagay anaa diray waxaawaa dada u diray waxaawaa inay ogaadaan adi codadkiyaa lasoo dhigay youtubergaa ma soo heshiina ani ninkaasi aniga youtubekayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee youtubekayga xaniyihii marka hore laiga qaaday la igu soo celiyay habee habeenada ka mid a anoo deeq isla jooga deeqo taleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas axmed rashiid lalahay la hadlaya oo axmed rashiidkaa taleefonka ka qaadnay deeqo waxaan ku iray saaxiib adaa ninkaas ninka la yihahda axmed rashiid oo u geliyay gacanta youtubekayga waxaa waaye haddeertaana adaa ninkaas saas waxaa la yihahda iiga hiilaya waxnan igama qaadi lahayn youtube cusubaan aniga hadda samaystay youtubekaasna waxaa waaye uma baahni laga xaqiiqada jirto waa kasoo hadlayaa baa ku yiri asoo sharaftiisa dhowraayo oo ka baqaayo soomaali maxamed sharaftiisa uga baqaayo axmed rashiid uu youtubekayga ii soo celiyay intuu wacay anoo aana la baryootamin aana wicin uu soo galay qadka ninka la yihaahdo heblaayo hebelkaa caliso markuu soo galay wuxuu yiri yaa kuugu wareejiya sidii aa youtubekayga uga wareejistay maxaa la yihahda oo aan deeq darajo baswirkii wixii haddana ii bedelay bes marka si walaalnimo uu iiga codsado yiri maxaa la yihahda ii soo gal youtube waa ku barya ii sheeg bis inaa youtubekaa kugu wareejinay aan bis aniga sheekada meeshaan ku ekaatay wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bis hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadii soo fariistaa waxay tahay waana inuu tusayaa baqashada lambergiisana waa taqaanaan wuxuu usoo diray waxaa waaye xayaadkaa jaloo wacayaa wuxuu leeyahay waxyaaba oo maxaa la yihahdaa waa ku qaawinayaa fiidiyo waa kaa duubayaa kan uu duubayaa meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga maray wuu naga soo marayaa ma fahante soomaali maxamed waxaa u sheegayaa aniga horta cid aan ka baqaayo ma laha youtubeka maanta hadduu hawada ka baxo fagyu youtube wax aa uga baanaya ma lahan waxaa waaye ana waa noolahay dad baa ka dhashay soomaali maxamed aan ka dhashay 20 jira ahay mar walba jaanisaa heesta aniga laakiin waxaa idiin sheegayaa dhallinyarada soomaaliyeed weliba fanka dhallinyarada fanaaniinta inay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan heese idiin soo gudbiyaan laakiin xaqiiqda markaa idinkala hadlo dhallinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan waa loo caagjugleeyaa qaarkood video waa laga hayaa qaarkood wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood dadaa loo adeegsadaa ragaa loo adeegsadaa ninkiina ilaa ay haddeertaan waxa dadku ee dabataagan yihiin ee sheegaan waxay tahay muxuu idiin dabataagan yahay sharma muxuu uga soo hadlay dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekadan weeb aamustee muxuu wax sharmi iyo
هذا أقص واحد له وحاوى أقص واحد له تقول كل فيسو ناقة ناقة ده اللي ولي عقتو عقتو نصارى وحاوى هذا أنا النجا نمسو هذا كرؤن إني مديسة أنا ده نمسو هذا ونوع معك جوجلينه ماله حساسية جبهه إيوه حافظه إيوه فملكي ونقل مرايا تقال تعيفة إديا خاصته ونقل تقرايا وح إني شجع أنا حتى ارتاح تختار الجوال كيكا وأسل الجوجنا وحاوى إلهي أمبل أو محاوى إلهي فملكي أبقان وهر كاسو مرايا أو ليرا دام حال ليرا دام إنت على الودين درايا أو أنا حتى الإضاءة والو إنت على الود درايا وحواي أنا لو طلك ينجوبنا ده ليرا سومالي ده أو طلك ينجوبنا وأنا طلك ينجوبنا ده بعد تدي جرت طلك إنه لوجه هرمر كسمين إنه هذانا حق الجوب أو مقربها سكنال أو نبت كنال فري كنال وحنا نقول نخمايان وحياه إنه أدل خارك إنه فنان إنت سومالي تقارقات إنت بدن أوري أو صوت الخاتين waxaan idii sheegay anoo qof bin aadan aan ka baqayo ma jiro ciilkii intan wax ii keenay waxa tahay aniga hadii aan adkeesto oo ninimadeed aan ku adkeesto oo wuxuu yahay aadus waxa waa meel aan ka damqanaayo darag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar yahay xagooda naga soo maraaya iyo meel aanan xaal yiraahda in dad aan xaal u tahdoon eed aniga tusan oo koreysa oo dirtiina wax walba nuu gaaraan leey Soomaali maxamed aniga waxaan rabaa in ogaato dib زائد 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 فنانين Soomaaliyeed aniga u hadlay afka fanaaniinta ku hadlay waliba kuwa dalka ku sugan dhibaato زائد oo زائد oo زائد anaga heesato xagaan iyo maxaa jiraa dadkan ku sugan in dhankaas iyo maxaa jiraa qurbaha hadalka aan ku dheeraaneynin Soomaali Maxamed waxa waay waa karaan gelinaya xanaaqta iyo kulanka iyo hadalka uu ku hadlay waxa waay arinka in aan ogaataan arinka meesha uu maraayo ninkaana uusan naga dabaarin cagta cagta uu noo saaray haddana wax ka sii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlay xaniisa maaha ninnimadiisa maaha raganimadiisa maaha mar walba aan ninkaas ah inaan ka hortago aan damco waxa isoo hor istaagayo أحمد رشيد نيك نويلي نيكا نيكا دليل الصومالية وحي أوغا بخيصة ما أخاني دليل الصومالية دو نن إيكا ودكا دين يسو نيكا سونكا صومالية نيكا منكو أوذي واي ديق درجو علمكو مدام والله وبالله وطلع حبت علمي أه وإنتا سنعجي نسكو دمين أوذي وحاوية لنا يوتيوب كيسا أوذي كسارنا ونكسو وير راي وأوذي ياسي ديق درجو وكذا بتجي وحبوه إنك خادم أسيء المها حمك قوته أسيء واحد بس بيا حني ما أقول ما سس وجدرا طلع وقيل لا أفار قبيل قبيل كمرك قف وقيل ليس وقبيل كمرك لوج خلدم وقف قبيل لوج هي لا لكننا أنا قبيل لهن قبيل وقيل لكن ما أنا لهن صوم على ما أنا كجرين وواحد أنا ترين أفكار أنفار كهايو وسكدرا رأى قبيل وقيل نسان وحواي حلوتن قدا قفكي قبيل وحكي يقانو قبيل وصاحبك اقولين نرغو صاحبك اقولين هيرو صاحبك اقولين وحا واي دليرده الصوماليه وحبك اقولين نكراس نكاسا نوجبي او ليرا احمد رشيد غانت نوغلي وحا واي هادن امجبن او معناها ان وحا لوينا ان لخيسونا ما يوتيوب كيغي ان معناها غانت او كويستو اما ولي لكم يوتيوب كيغي انا غانت كويستو حتى تقدر تجاد غانتكم هاي أكونتي يجينا أنا قاعد تقولستو يوتيوب كي أنا قاعد تقولستو حاول أنا قاعد تقولستو لكن ولي عقد جوجلين يضط كي يقدر يجيله حتى وحوي وقصوت تجي نولشي سي وحيسي وحيسعد في المركزي ماشي جوج وقصوت تجي وحوي حياة كاتل أيضا نصدق كلا تكبرنا وقصوت تكتي وحامري قصوت انتهي وقصوت ضبط تجي وحوي ضبط وحضر وخبتي wuxuu dadku ugu booteenayeen waxay tahay oo dadku ugu baqayaan dhalinyaro Soomaaliyeed barnaamij Soomaaliyeed dad fara badan oo hadda magacyadooda inta soo qaadeen oo hore wax ugu geystay oo video ay ku saastay inta badan ninkaas dumarku wax ku sameeyaa rag wax kuma sameeyo ragna wax kama yaqaano waxaan aaminsanahay inay waliba rag is arkin haddii rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliyeed joogi lahaa waxa way ninnimadiisa la tusilaa waxa uu asiga yahay buu arki lahaa Soomaali Maxamed waxa ogaataan ninkaas inuu dib ugu haayo dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dib ku haayo ma fahanteen waxa waaye aniga inta hadalkaas wax u soo gudbinayay oo muhiimadu ay tahay
وحواي أو رجال جلنت عن أيام ودبيعي أما بريد عن برياي ما أهم وح أنيق أستيق كبقي أما علم يقبلي دير دير جاب سكولة ما له حلوة هاي يعني يو قري كيسا لو تجاكويري فهمت سيف من كيسا لو تجي وعلى صوحة مرك أنيق وتكلو إيفرنيد مرهن وتكلو أسمايا إن أنيق ستوعه أم بريو وفيديو صدوب بده أم فيديو صدوبه وضع أهم ملهم مركي تي ان عاد ما يسوق صدق يا قدره انت بسط او حبس يا قال او تعسيا يا قش نيك الى هذا وانت بتاغي على كل هذاك وحو كسو خرايا مهمه دعتها وحيتها نيكاس اسيغا اه انه ولي عتعته او نو سارين هي او ندبا هايو وحا واي اني انا ما ان شخصي او دبا هاي وحا واي نيكا دقدر جاو دليرا ولالتي اه يو حا واي ان بالكي ما حد يراداه تي انا ودم فمي الواك دلده قف كفمل كيس أنا هو في محاضرتك وأنا استعان على جاوا دتك عن محل يلا فمل ذود ما من مثلاً واحد قبين كرين أنا كات يا أرد فمل يا واحد قبين كرين فمل خوفك مركو فمل كيس اللي أوجي يمشي كسوجي أنا كان فمل كيس لما أوجو وإذا جاك مسوجي أوجو قبيل وسكتة قبيل كوسكتة وسكتة أنا هذا قل الله ربع شيء كرا لكن خدتك أكده شو وين حجوا واقو أنا أي أكده شو وشيء وامكو فانا وأكده شيء سو مهل محمد أوجو ده أكده شيء لكن خاصة مترتينك سوجي ده قبيل كان إنه سكبرت ومهم ما هن قبيلة دخلوب تماهن ما فهمت لكن مهمة واحدة نك ما لور راح ذا ملهن قضي استماهن نبضوا له دعوة ملهن ضد الله مرة ملهن وهي يا ملهن ساسة تعدد أقصي هي لنا عن قبيلة ين سومال ما ذي قبيل كبر حبك أبخوني بركوا عشة جاية سومال محمد أريك إن ساق وجات فيديو جا واحد